insan ku ripta tirada badanla uma adkaysto ilaahayeenu ilaahay xidhiidh dhab ah la leeyahay mooyaane. Sawgeed baa waxaa la yidhi, ya ayuha almuzammilu qum illayla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'ana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an waaqwa muqiila. Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kaco. Ilaahay isu taag markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah. Haddii adigu aad iska qaadi kari weydo maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii ciddii uu xidhiidhka la lahaa war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara. Masalan problem dhaqaalaha kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili kari waxaa socdaysa bartalo yaad wax ka soo abaata ama wax ku siiya. Markaa maskaxdaada markaaba waxaa ku soo degdegaya midhadhkii xidhiidhkii nuu fiicnaaya ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkanaa tiraahdo warbal waxyaamaa hema inaad wax ka weydiiya inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado xalka koowaade uu raadiya waxa weeyaan rabbu samaawaati wal ardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kullu shay, ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Sawgeed baa nabi maxamed markay dhibtu ka hortimay ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila, kanis dadayow kanis tuduubayow kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Waxaa lagu cileeyey innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila baa ilaa yidhi, war culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaada arrin fudud mahabaa ilaahay leeyay, war culus baa lagu siinayaa. Laakiin warkan culus waxa kuu fuduuyinaya waa maxay? Xidhiidhkaad ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkeennu rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Markasta uu xoogaysto xidhiidhkaad ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaagi iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo, koobo waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma kar noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaana daliil haysanin waad jabaysa. Idan cilmiinu yahay laabud shahawaadkana xidhiidhkaad ilaahay la leeday badnidiisa riixa. Inaad ilaahay xidhiidh badan la yeelato, faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysa aad ku dhex noolaan kartid.